ololaha hooyo u hiili qarankaaga oo ay hoggaamiye u tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya mudan sacdiye salaad xaaji samatar ayaa munaasabad weyn oo lagu xuseeyey toddobaadka xorriyadda islamarkaana garab istaag loogu muujinayay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ku qabtay tiyaatarka qaranka ee magaalada muqdisho ololaha hooyo u hiili qarankaaga waa barnaamij ballaaran oo ay qayb ka yihiin xubno ka kala tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xafiiska madaxweynaha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya bulshada rayidka ciidanka iyo ururada haweenka qaranka waxayna ujeeddada loo aasaasay ay tahay ololahan in xilligan adag uu dalku ku jiro dib u xoreynta ay qayb haweenku ka noqdaan dhiirigelinta iyo waxtarka ciidanka aamina kayf axmed samantar oo soo qabanqaabisay xafladdan ayaa ka hadashay ujeeddada munaasabaddan iyo kaalinta ay haweenku kaga jiraan halganka lagu xoreynayo dalka gaar ahaan haweenka ku midaysan ololaha hooyo u hiili qarankaaga. Maanta waxaan halkan isugu nimi inaan u muujino garab istaag ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jiidda hore joogo mahadeeda waxaa iska la Allah subxaana wa tacaala. Waxaan halkan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ahna kusimaha guddoomiyaha guddoomiyaba oo kaalin muuqato oo aad iyo aad u qiim badan ka qaatay. Mudane guddoomiye waa mahadsan tahay, thank you so much. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan haweenka ku midaysan ololaha hooyo u hiili qarankaaga oo ay nala fadhiyaan hadda xildhibaano xildhibaan cadar aa ujeeda xildhibaan maamacaasha koos waxaan farxiyo muumin canab ubax guddoomiye ubax ma tirin karo dadku way badan yihiin haween isxilqaamay u istaag inay garab istaagaan ciidankooda. Waxaa haweenka Soomaaliyeed ka go-an garab istaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dal aan haweenkiisa u kicin dal ma arag hore uma socdo. Haweenka Soomaaliyeed waa sidaa ognaa waxay qayb ka qaateen xorriyadda dalkan oo maa u dabaaldegayna maalmihii xorriyadda hadda ee tahay. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa oo halkan nagala joogin hoggaanka wanaagsan ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya birmada dal xoreeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo noo daahfuray xafladan mar walbana garab istaag iyo ma aragtaaye iyo dhaqaale iyo dhan walbaba u taagan inuu haweenka Soomaaliyeed ay horumaraan sector bay joogaan hadday yihiin ciidan hadday yihiin ciidan shaqaale dowladeed hadday yihiin haweenka gobolka Banaadir dhammaan waxaa leenahay ballanteenu waxay tahay inaan hore u socono inaan garbaha isqabsano. Waxaa kaloo halkan ugu mahadcelinayaa oo naga maqan guddoomiye sacdiye guddoomiyaha koowaad ee aqalka baarlamaanka golaha shacabka oo ah hoggaanka ololaha hooyo u hiili qarankaaga. Waxaa kaloo meeshaan ugu mahadcelinayaa maama Jawaahir oo ayadoo dalka ka maqan kaalin libaaxa ka qaatay qabsoomidda xafladan. Xildhibaano, wasiirro iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankooda ammaanay ololaha hooyo u hiili qarankaaga ee ay hormuudka u tahay sacdiye salaad xaaji samatar kaas oo ay ku sheegeen in uu yahay mid ay haweenku ku muujinayaan caqligooda iyo cududooda islamarkaana ay ku garab taagan yihiin ciidanka iyo dowladdooda. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta iyo marka horeysayba haweenku isu xilqaameen garab istaagga ciidankooda. Haweenka Soomaaliyeed maanta mac dhalan maanta keliya maaha, waa haweenkii lagu soo mooday xilliyadii adkaa, waa kuwa dhalay geesiyada maanta aan taageerayna garabka aan garab istaagayna hooyooyinkii dhalay waaye, misena waa kuwa dhalay kuwa qaldan ee maanta inaan layna aan rabno. Marka labadaas faa'iido iyo khasaareba waa leenahay. Khasaaradana waxaan ka codsanayaa haweenka Soomaaliyeed wiilkooda qaldan oo guriga jooga in ay soo saaraan si rihab loo siiyo, brainwashka lagu sameeyo looga dhaqo, loona garab istaago, nolol fiicanna loo horseedo. Hooyo, waxaan idinka codsanaynaa ilmaha guriga jooga ee la qalday lama dilaya hadduusan meel xun gaarin ee waa la badbaadinayaa ay soo saar. Hooyo u hiili qarankaaga kuma imanin inaan ka dhiganna ijoo, uma imanin inaan dana kale ku fushanno. Waxay ku timiday hadalkii madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhawaaqay dalka in ay haweenku yihiin garab istaagi kara, waxna qaban kara, waxna fulin kara inay yihiin haweenka Soomaaliyeed. Taasaa isu kaaya keentay inteenaa maanta halkaa fadhida rag iyo dumar ma ka bilaabaynaa inaan nahay hal qoys. Hala hadlo ka jawaaba, hal qoys inaan nahay ma ka bilaabaynaa, hal qaran inaan
شقينا ما كان بلابينا وبالله التوفيق وحان ليه هاي بقالة بضان ايان لو باهن يهي انان انا جيسكو قرب استاغنو دولتنا واقام لحز علينا اياه ووصر مدحوينها جمهوري دفتر على الصوماليا وجود بدن قليا اويري وحان لطاق علمينا خواريت وحان بحنينا شباب وحروبين اجري الهي ايقي كرشد السياء يا مهد اسكالت وحان سوغو صوبحناي وحان ربناينا الموجنو دلكو اني هو يدي اول حريسي هدنا اتاقن تاي دفاع عيسى دلكا انا وينك صوماليات اي سن اقلين inu dheeliyo oo ay barbar taagan yihiin dawladooda ciidankooda iyo dagaalka lagu la jiro dabar goynta qawaarijta waxaan rabaa inaan u diro fariin halkaan gabdhaha qurba joogta ah ee hooyooyinka qiimaha badan ee ilmaha koriya ee jooga qurbaha inay soo garab istaagaan qarankooda inay soo garab istaagaan dawladooda waxaan ogahay wax badan aan ku ogahay wanaaga qalbi wanaaga garab istaagna hadday u muujiyaan dawladooda waxaan rajaynaa inaan wada guulaysanayno annaga haweenaanahay halaanahay banaanka hadaan loo maleeyo inaan kala maqannahay ma kala maqdin haweenka soomaaliyeed waa hal isma dagaalsanin waxaan isku dagaalaynana ma jiro dagaal waxaan nagu waajib ah hal dagaal aan nahayso dagaal kala dagaalanka qawaarijta ayaa dagaal ah waxaan mar walba u taagannahay oo aan u taagannahay inaan geesiyadeena wiilasheena furanta ku jiro mar walba loo tago maanta halkan gabdhaha soomaaliyeed haddaanu nahay guddigii qabanqaabada ee xafladaha maalmaha qaranka xorriyadda iyo midnimada ee foodeen ugu soo haya waxaanu ku soo dhex darnay barnaamijkii socday bandhiggoodan ay u helinayaan ciidamada kuna hor istaageen ciidamadooda qaranka waxayna kulli meesha ka caddeeyeen kana cad weligoodna caddeyn jireen siday adiga iyo xukuumaddaba ugu garab taagan yihiin baabi'inta iyo la dagaalanka khawaarijta iyo xoreynta dalka waxa koowaad ee aan rabno inaan ku wada baraarugsanaano waa colaadda gaarka ee argixisada u qabaan dumarkeena iyo hooyooyinkeena soomaaliyeed iyo sida ay waajibka u tahay in dumarka soomaaliyeed iyagoo isku duuban kaalin lixaadle uga qaataan halganka lagu ciribtirayo argixisada ee ay hogaaminayaan birmada madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra'iisul wasaare xamdi cabdi barre haweenka soomaaliyeed sidaad isu abaabusheen ood u soo diyaar garowdeen oo u hiili qaranka aad ula baxdeen ma aadan muxuu ahaa ma ayna jirin wax hadda ka horreeyey laakiin laga soo bilaabo labadan sano dardartiini baad la soo baxdeen halgankiini baad la soo baxdeen hawshiina liinku yaqaanaad la soo baxdeen waa hubaa waa hubaa haddii ay haweenka garab istaagaan dalka soomaaliya oo u hiili qarankan aan ka dhabayno qarankan u guuleysanay waa hubaa maxamed soofey sana shabeelle tv muqdisho internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.